wanagsan kusoodhwada baramijikan xoogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinnada diblomaasiyadda iyo falaqaynnada ee degel kasta warbixintan waxaan ku soo gudbin doonnaa ordogan aya ka bedelaya xeerarka ciyaarta ee reergalbeedka kadib doorashadiisii arrimaha dibadda turkiga uxu rajaynaya door weyn oo caalami ah waanaa tani waxaa maraykanka uu ku samaynayo iyo macluumaad kale oo muhiima jimcihi ee ku beegnayd koob iyo tobanka agosto bijilladda maraykanka ee arrimaha dibadda ayaa iftiimisay ololaha doorashada ee madaxweynaha turkiga rajab dabib ordogan ee ka soo baxay iyo guushiisii ay ku tilmaantay inay ahayd guul uu qalmay in kastoo mucaarad balaahan ay ka hor yimaadeen haddana uu ka guulaystay taasoo muujinaysa in ameerika iyo reergalbeedka ay tahay inay beddelaan qaabka ay kula macaamilaan turkiga falaqaynta laagu daabacay wargeeska jornal of bolitical analis oo ay qoreen laba cilmi baadhayaala oo ka tirsan macadka barokin ee maraykanka waxay ku nucnuusadeen karukaca ee awoodda turkiga ee hoggaaminta madaxweynaha turkiga urdogan ee caalamka dhinacyada siyaasadaha gudaha iyo dabadda iyo doorka muhiimka uu ku leeyahay dhowr arrimood tobankii sane ee lasoo dhaafay maqaalkan waxaa lagu bilaabay ololeeya doorashada madaxweynaha turkiga waxaana lagu yidhi ma jiro qof oo ololeeya sida madaxweynaha turkiga oo kale bilo ka hor doorashada turkiga urdogan wuxuu daafuray halkudhigiisa ololaha a ahaa qarniga turkiga iyadoo goobjoog ay ahaayeen dadweyne xamaasad leh oo ka kooban kumanaan qof iyagoo wacad ku maray in turkiga ay ka dhigi doonaan dalka tobnaad ee ugu sareeya adduunka siyaasadda dhaqaalaha tiknolojiyada iyo diblomaasiyadda sida lagu sheegay warbixintan ujeedada khudbadda ee madaxweynaha turkiga waxay ahayd in la gaadhsiiyo aragtida ordogan jamhuuriyadda turkiga ee sanadguurada boqolaad ee aas aaskeeda nabad iyo barwaaqo taas oo ka soo baxday dagaallada badnaa e la gashay gumaysiga iyogudambeyntii inay qaadato booskiyada saxdaa turkiga ee quwad caalami ah cilmi baadayaashan waxay sheegeen in turkiga uu soo afjaray dhowr iyo toban sannadood oo aqoonsi raadina maanta turkigu waxay ku nooshaay marxalad oo mar dambe aysan ogolaansho ka raadin toonin fikarka xornimada ee ay bixiyaan reer galbeedka iyadoo hadda aan ku tiirsanayn siyaasadda reer galbeedka maqaalkani sidoo kale wuxuu ka hadlay dalka turkiga koor madaxweynaha turkiga ordogan iyadoo la xusay aqoonsigiisa oo ku salaysnaa dhexalkii aasaasihii jamhuuriyadda turkiga mustafa kamaal ata turki oo ku baaqayey in loo jeheeyo ilbaxnimada reer galbeedka dalka turkiga maqaalkani sidoo kale wuxuu sheegay in xilligii dagaalkii labaad ee dunida kadib turkiga uu isku dayay in naftiisa uu ka ilaaliyo khatarta joogtada ah ee isballaadhinta sufiyad taasoo sidoo kale ku riixday dhinaca reer galbeedka isagoo isku dhajinaya hay-adaha ee yurob ee atlantig oo isku dayaya in lula qabsado dimuqraadiyadda reer galbeedka dhinaca kale washington waxay u aragtay turkiga ayaa lagu sheegay dagaalkii qawobaa inuu yahay waddan xuduudeed oo waxtar u leh la dagaalanka shuuciyadda iyo saamaynta suufiyed laakiin maanta sawirku gebi ahaan buu ka duwan yahay sida lagu sheegay falanqayntani tan iyo markii madaxweynaha turkiga urdogan uu xukunka qabtay labadii kun iyo labadii iyo gaar ahaan tan iyo markii uu fashilmay isku tegii afgambiga dhicisoobay ee labadii kun iyo lix iyo tobankii washington xidhiirkeeda turkiga iyo marba marka kadambeysay sii xumaanayay waxaan hadda uu marayaa meel adag marka loo eego xidhiirka maraykanka uu la leeyahay xitaa waddamada kale aan xubnaan ka ahayn gaashanbuurta neeto maqaalka iyo sidoo kale waxaa looga hadlay siyaasiyiinta turkiga uu ku jiro madaxweynaha turkiga iyadoo lagu yidhi waxay inta badan si cadhale ugu tilmaamaan maraykanka cadowgooda halkii ay ka ahaan lahayd lamaane markii washington cunuqabateen ay kusoorogtay turkiga labadii kun iyo labaatankii si way u iibsadaan nidaamka difaaca ruushka s afar boqol tusaale ahaan ordogan wuxuu ku tilmaamay go-aanka mareykanka weerar bahalnimo ah oo lagu qaaday madax banaanida ee turkiga iyadoo madaxweynaha turkiga uu yidhi ujeeddada cunuqabatayntani waa in laga hortago talaabooyinka dalkeenna uu qaatay warshadaha difaaca maqaalkani ee wargeeska arrimaha dibadda ee mareykanka ayo sidoo kale waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah siyaasadejiyaasha ee maraykanka ay si cad uga shakiysan yihiin ka go-anaanta turkiga ee neeto waxaana ay ka baqayaan in turkigu ay kusoo dhawaato dalka ruushka dhowaan si kasta ha ahaatee cadhada labada dhinac waxay bilaabatay in fursad ay siiyaan wax u eeg aqbalaadda maqaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in turkiga uu hogaaminayo madaxweynaha turkiga ordogan uu ku shaqeeyo aragtida in reer galbeedku ay ku jiraan xaalad hoosu dhaca iyo in adduunyo badani oo kala duwan ay soo baxayaan taas oo u muuqata inay siinayso furitaanka turkiga ee korukaca heerka awoodda sare laakiin turkiga sida ku cad qodobkani ma doonayo inuu bedelo xeradiisa io xidhiirkiisa reer galbeedka garaan inuu ka guuro neeto oo u jahaysto dhinaca ururka iskaashiga ee shanghai kaas oo ah ururka difaaca iyo amniga ee yuraashin oo ay sameeyeen shiinaha iyo ruushka labadii kun iyo koodii si ay isugu dayaan inay la tartamaan neeto laakiin turkiga waxay doonaysaa in xero kasta cagteeda ay kula jirto iyadoo saameynteeda ballaadhinaysaa bariga dhexe iyo bartamaha aasiya waxaa sidoo kale maqaalkana lagu tilmaamay in madaxweynaha turkiga urdugan uu doonayo in sicadi uu jabiyo reer galbeedka markay timaado fikirka dhaqanka iyo aqoonsiga laakiin sidoo kale wuxuu isku dayaya inuu fuliyo ficil siddexaad harle loo tixgeliyey oo u dhexeeyo quwadaha waaweyn isagoo rajaynaya inuu abuuro fursado badani turkiga oo ku dhaqmi karo saamiyntiisa dhinaca xidhiirka turkiga iyo ruushka maqaalkan waxaa lagu tilmaamay in xilliga ay sii kordhayaan kala duganaashaha ee mareykanka iyo turkiga guud ahaan xidhiirka ruushka iyo turkiga ayaa sare u kacay isagoo ilaa hadda ka badbaaday imtixaanka uu soo rogay duulaanka ruushka ee ukrain madaxweynaha turkiga wuxuu ka gaabsaday laga soo bilaabo dhalacayn kasta oo toosa oo ku saabsan kabadfallada ruushka ayaa sidoo kale lagu yidhi falanqayntani bishii sebteembar ee labadii kun iyo labayo labaatankii urdogan wuxuu yidhi waxaan si cad u sheegi karaa inaan u helin mowqofka reer galbeedka oo ku wajahaan ruushka mid saxa turkiga ayo sidoo kale diiday inuu u hoggaansamo cunuqabataynta lagu soo rogay ruushka wuxuuna sii waday xidhiirka dhaqaalaha iyo midka siyaasadeed ee kriblin taasi oo sii xoojisay xidhiirka gaarka ah ee ordogan uu laleeyahay puutin isla maraanta ankara iyo moskow waxay sii ahaanayaan laba quwadood oo ku jira tartan istaraatiiji ah maadaama ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda oo sii socdo xidhiirka hawrshadaha difaaca ee turkiga uu siiraya yukrein iyo xitaa taageerada dalabka yukrein ee xubinnimada naeto sida lagu sheegay falanqayntani sida maqaalka lagu caddeeyey laakiin washington waxa ay weli xidhiir waxgoola ay la yeelan kartaa waddanka turkiga uu noqday maqaalka ayaa sidoo kale sheegay ankara waxaa laga yaabaa inay ka fogaato inay noqoto xulufo ku haboon qiyaamka la wadaago iyo muhiimadda washington oy aragto nidaamka caalamiga ee ku salaysan xiriirkeeda falanqayntan wargeeska arrimaha dibadda mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay maamulka mareykanka wuxuu ku khasbanaaday xiriirka turkiga laakiin keliya arrimaha muhiimka ah sida kabixitaankii mareykanka e afghanistaan ee labadii kun iyo koob iyo labaatankii iyo heshiiskii u dhexeeyey ruushka iyo ukrain oo u ogolaaday in qamantida laga raro badda madow waxaana door muhiima uu ka ciyaaray heshiiskaasi laga bilaabo ka dhaadhicinta madaxweynaha ruushka faladimir putin ee madaxweynaha turkiga inuu ogolaado sheexnadaha ee qamindida in laga dhoofiyo dekadaha yukrein geelkeedeetan waxay u taagan tahay horumarka wanaagsan ee maraykanka iyo xulufadiisa kale maadaama turkiga ugu dambeyntii uu udubdhexaad u yahay dhowr caqabadood oo waaweyn oo siyaasadeed ee washington sida uu qabo maqaalkani maqaalkani waxaa sidoo kale lagu sheegay in goobta istraatiijiga ah ee turkiga uu ku leeyahay badda madow oo isku xidha ruushka bariga dhexe iyo yurub ay dalka ka dhigayso mid muhiim u ah dadaalka yukrain oo sidoo kale muhiim u ah dadaallada reer galbeedka ee lagu doonayo in lagu xakameeyo ruushka iyo haddii ay bilowdaan wadahadallo u dhexeeyo yukrein iyo dalka ruushka falaqaynta sidoo kale waxaa lagu tilmaamay muhiimadda turkigu uu leeyahay washington iyo xulufadiisa oo ka baxsan badda madow halkaas oan kara sidoo kale gacan ay ka geysan karto ilaalinta xasiloonida kokases isla markaasna ay khuseyso ciraaq iyo suuriya halkaas oo joogitaanka turkiga ay ka caawiso washington saameynta washington ee gobolka washington waxay rajaynaysaa in turkiga uu gacan ka geysto abuurista qaabdhismaedka ee gudbinta tamarta joogtada ah taasi o u ogolaanaysa dhammaan wadamada yurub inay ka faa'iideystaan khayraadka baaxadda le ee ceegaaga bariga mediteraniaanka gabagabada maqaalkan waxaa lagu sheegay in washington ay isku daydo inay xasiliso xidhiirka ay la leedahay turkiga waxay ka caawinaysaa ankara inay isu dheeli tarto ruushka waxayna siisaa washington kalsooni dheeraada iyadoo saameynta shinuh ay sii kordhayso bariga dhexe gabagabada maqaalkan waxaa lagu soo afmeeray turkiga oo hogaaminayo urdogan waa tusaale ka mid a nooca awoodda dhexe ee washington ay tahay inay filayso inay ka soo baxdo inta badani xilliga ay soo shaacbaxdo tartanka jukraafiga ee maraykanku uu la leeyahay beijin iyo moscow laakiin turkigu waxay raadin doontaa inay ilaaliso madax bannaanideeda dhinac walba ayaa lagu yidhi